wasiirka wasaaradda maaliyadda galmudug farxaan cali maxamuud ayaa kulankan oo ahaa wadatashi la xiriira hanaanka dib u hagaajinta canshuuraha galmudug kula qaatay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka qaar ka mid a ganacsatada galmudug oo isaga yimid ilaa dhowr magaalo qorshaha kordhinta dakhliga gudaha oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhaqangelintiisu socotay ayaa keenay culaysyo dhaqaale oo saameyn ku yeeshay qiimaha la kala siista miciishada iyo inuu yaraado dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si siman ay u saameysay lacagta canshuur ahaanta loo saaray dhammaanba dhinacyadaasi waxaana kulankan lagu lafaguray habka ugu wanaagsan ee ganacsatada iyo wasaaradda maaliyaddu uga wada shaqayn karaan bixinta canshuurta ku waajibtay gaadiidka iyo agabka ay sidaan si waafaqsan nidaamka iyo shuruucaha u degsan wasaaradda maaliyadda galmudug kulankan ayaa si qoto dheer looga dhageystay ganacsatada iyo gaadiidleyda cabashooyinka ay qabaan ee la xiriira hanaanka canshuuraha gudaha gaar ahaan canshuurta lagu soo rogay agabka ay sidaan gaadiidka oo beddelka ah khidmaddii hore looga qaadi jiray goobaha ganacsiyada wasiirka wasaaradda maaliyadda galmudug farxaan cali maxamuud oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in is-afgarad laga gaaray dhammaanba tabashooyinkii jiray islamarkaana la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo kobcinta nidaamka maaliyadeed ee galmudug waxaanu guud ahaanba isku raacnay in bilaa canshuur wax allaale wixii kasoo degaya dekedaheenna gaar ahaan hobyo ay bilaa canshuur noqoto si nidaamsan oo aan kala yaac lahayn ay dowladda u qaabisho iyo degmada iyo cid walbaahu ee lagu dhiirigeliya ganacsatada meel bay joogaanba inay ka faa'iidaystaan xilligaa iyo dekedaa iyo dadaalkaa cusub ee hobyo taasoo aan hubno inay ku badbaadin doonaan kharash fara badanoo meelo kale uga bixi lahaa kaga dhow kaga maartay qiimo yar dadaal fara badan oo aan dowlad ahaan la garab taaganahana maartay meesha ayuu ku jiraa waxaan kaloo u mahadcelinayaa intii maanta halka kan aynu dhan walba iska tusnay wanaagga ka socday galmudug oo ilaa in muddo ah ka socday iyo rum ahaantii challengeska ama waxyaalaha caqabadaah oo jira aanu si wanaagsan isugu raacnay in meel laga soo wada jeesto haddii rabbi idmo gaar ahaan aanay u dhutin wax la yidhaahdo maalgashiga garab istaagga iyo wax maaratay wax wada qabsiga ganacsatadeenna ha noqdeen gadidley ha noqdeen cid kastoo maaratay ganacsi kuli oo maanta halkaa isugu timid walaageenna wuxuu ku soo idlaaday in canshuurta la bixiyo iyadoon kala har lahayn iyadoon kala go' lahayn maamul galmudug ganacsato nooc walba yihiin ama gaadleyha aadan ama si kale maarata cidda horeeda ha noqto inaan loo kala harin meel looga soo wada jeesto horumarka galmudug cabdullaahi warsamo roobla warbaahinta qaranka dhuusamareeb